مدعنا مدحليت كيسود دمادي سوماليا محمد عبد الله فرماجو iyo xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa kulan gaar ah wuxuu uga socdaa magaalada Muqdisho gaar ahaan xirada Efesioni kulankan oo aan hore loo sii shaacin ayaa yimid kadib markii wada hadal toos ah uu dhaxmaray qaar ka mid ah wakiilada shirka jooga iyo madaxtooyada Soomaaliya si ay ugu wada hadlaan xaaladda akiran ee dhanka siyaasadda Soomaaliya beesha caalamka ayaa si cad ugu soo horjeestay go'aanka madaxtooyada Soomaaliya daah gadaashiisa ay ka maamulayso ee golaha shacabka ay gaareen 12 April 2020 isla markaana uu ku laalay wada hadalkii salka u ahaa heshiiskii 17 September 2020 ee madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda ay ka gaareen doorashooyinka dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku adkaystay in wada hadalka doorashooyinka ay sal u yihiin heshiiskii 17 September 2020 ka dhacay Muqdisho iyo shirkii guddiga farsamada ee federaalka dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ee 6 Febraayo baydhabo uu qabsomay. Sidoo kale beesha caalamka waxay dhowr jeer ku celisay inaysan taageeri doonin go'aan hal dhinac isbarbardhigyaac siyaasadeed iyo in dhinac loogu gudbo xindaabka heshiiskii doorashooyinka ee xeerarka kala duwan ee Soomaaliya isla markaana ay wada saxiixeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda. Haddaba maxaa ka soo bixi kara shirka madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ugu furmay xarunta Efesioni ee Muqdisho? Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.